madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi oo safar shaqo ku jooga gobolka Saraar ayaa xadhiga ka jaray mashaariic muhiim ah oo xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka hirgelisay gobolkan. Waxaanu madaxweynuhu kormeer ku sameeyey dhismayaal iyo mashaariic kala duwan oo xukuumaddu gobolkan ay ka wado, gaar ahaan magaalada Caynabo. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa xadhiga ka jaray xarunta wasaaradda horumarinta biyaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee gobolka Saraar, isla markaana furay mashruuc weyn oo lagu macaaneynayo biyaha ceelka caanka ee magaalada Caynaba oo markii hore biyihiisu ahaayeen kuwo qadhaadh oo aan cabitaanka ku habboonayn. Waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland kormeeray dhaambiyood weyn oo qudistiisu ay ka socoto duleedka koonfureed ee magaalada Caynabo, kaasoo wax weyn ka taraya qorshaha lagula tacaalayo biyo yaraanta deegaanada gobollada bari ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland. Khubarada gacanta ku haya dhismaha dhaamkan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta, ayaa dhaamka dushiisa kaga warramay ahmiyadda ugu fadhiyo bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waxyaabaha laga manaafacaadsan doono. Dhaamkan oo cabirkiisu yahay 160 dhinaca iyo 140 dhinaca iyo 4 mitir oo hoosa, shaqadaanu ilaa hadda qabannay waxa weeyaan 140 ayaanu qabannay. Insha Allah waxaanu ku rajo weynahay 3 bilood kadib inuu noo dhamaado ayaanu rajaynaynaa dhaamkan. Sidaad ogtihiin ba mudnayaasha sanadka miisaaradda la siiyay sanadkii horeba biyuhu lambar koob ay ka ahayd. Madaxweynuhu mar walba wuxuu hormaliyaa si dadka Soomaaliland u helaan biyo ka haqabtiran. Marka madaxweynaan kugu mahadcelinaa inaad baahida ummadda Soomaaliland ogtahay waxay u baahan yihiin. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan joogno dhaamka aadka u weyn ee loo qorsheeyey deegaanka magaalada Caynaba iyo agaarkeeda inay ka cabbaan. Runtii dhaam aad u weyn oo 200 mitir dhinac kasta yahay iyo hoosta oo la qodi doono 4 mitir, wax aad u weyn weeyaan. Aragtida fog ee qaranka ilaa 2030-kana waxaa ugu horeeya markastaba biyaha ugu horeeya. Madaxweyne, waxaynu joognaa dhaamkii weynaa ee ay xukuumaddu ka hirgelinaysay magaalada Caynaba. Dhaamkanu waa dhaam ballaadhan oo aad u weyn, 5 dhaam oo imika ay xukuumaddu qodayso oo miisaaniyadda qaranka ku jira ayuu ka mid yahay. Wuxuu la leeyahay dhaamka aynu joognay maanta dhibaatood weyne iyo dhaamka laga qodayo imika isaguna socdaa ceelaf weyn. Labada dhaam ee kalena waa Xaaj Saalax iyo Beligubadle. Dhaamkan wuxuu qaadayaa 120,000 oo mitir kiyubig. Haddii foosto laga dhigana wuxuu noqonayaa 600,000 oo foosto. Wax laga iqaafayo maaha, waa biyo aad iyo aad u badan. Magaaladan Caynaba sanadkan u dambeeyay waxay nasiib u heshay inay 5 mashruuc oo waaweyn oo biyo gelinaya hesho. Koonfurta imika magaalada aynu joognaa, magaalada 5 kilomitir bay noo jirtaa. Dhinaca waqooyiga waxaa 2 ceel oo yana biyo macaan laga helay oo hadda ay xoolihii ka cabayaan iminkada jiilaalka ayaa xukuumaddu ka hirgelisay. Iminka waxaynu soo furnay ceelkii Caynaba ee caanka ahaa, ee ceelka Caynaba la odhan jiray oo biyo safeyn lagu sameeyey oo biyo macaan oo mooyasxadaas oo kale ay magaaladu ka cabto oo guri walba iyo xaafad walba biyahaas ay gaadheen. Mashruuca kalena waa kan mashruuca 4aadna waxa weeyaan 5aadna xafiiskii xarunta wasaaradda aynu iminka soo furnay. Caynaba qura maahay dalka o dhan, mashaariicda biyuhu aad baa xukuumadda oo madaxweynuhu hogaamiya xoogga u saartay. Caynabina aad iyo aad bay uga faa'iidaystay, waa magaalo koraya. Iminka waxay noqonaysaa mar hadii biyaha hesho magaalo weyno ee caasimada la tartanta. Biyaha mashaariicda biyaha la geliyey Gebiley waxaa ka lacag badan kuwa la geliyey Caynaba, weliba 2 laab ramasahaynmataasaan roob ahayn mataasaan gobol ahayn oo mataasaan ay ahayn. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Caynaba ee gobolka Saraar, kaasoo hawshiisu ay si xawliyo uga socoto garoonka. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland halka hawsha garoonku marayso waxa xog ka siiyey agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaanu dhisnay garoonka dayrkiisa 4 gool iyo sabadii. Waxaa fayska labaad uu ahaa inaynu dhisno taraabuunada iyo garoonkii oo aynu dhisno qaybta labaad aynu hubsan. Mudane madaxweyne, reer Caynaba intii aynu dariiqa maraynay way ila hadlayeen, waxay lahaayeen garoonkan roog
iyo hadee baydin kale ee tarboonka oo ka dhiban oo labada dhinacba hana loo sameeyo waxa weeye meesha la hada sheekh oo garoonkiisu noo kale u dhayay aad iyo aad ka badan yahay oo u baahan yahay roog iyo garoon ah meesha la yiraahdo arabsiyo oo isna degmadu dhistay oo kan la eeg oo saas u qurux badan marka saddexda garoon waxaan jeclaan lahayn italka igu waa iska yar leexleexsan waa farabadan yahay howlo badan noo qabiyay noo tahay oo ay ka mid yihiin garoonka baligubadle iyo garoonka ood weyne oo labadaba qabiya noo ah waxaan odhan lahaa saddexdaa garoon ah eemka sheeka caynaba iyo arabsiyo iyo meesha la yihaahdo sheekh in saddexdaa garoon wax nagala qabto mudane muuse biixi cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland ayaa xadhigga ka jaray xarunta calafka xoolaha ee gobolka saraar oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu ay ka hirgelisay gobolkan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ayaa ka hadlay sanadkii qaybo ka midana barwaaqaynu helaa oo xoolaheennu barwaaqay u dhintaan oo way ciftaan qaybo ka midana abaar bay u go-aan markaa dooga aynu hello waqtiga barwaaqada inaynu ka faa'iidsanno inaan kaydinno oo loo kaydiyo qaabkii aynu u kaydin jiray qaabka mashiinada kuwii googoynayay kuwii yaryaraynayay kuwii baagaraynayay jawaanada ka dhigayay kuwii cubiska ka dhigayay in yaroo la qaadan karo ka dhigayay ayaa laynoo keenay markaa dhulkeennaa faraha badan leh daaqa leh ee haddana had iyo goor aynu ka abaarowno in dhulkaa badan qaybna la xidho oo loo xidho xoolaha qaybta kalena cawska inta laga guro iyo midhaha kaleba madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu xadhigga ka jaray jid cusub oo laga hirgeliyey magaalada caynaba